wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Yuusuf Maxamed Cabdi ayaa maanta golaha wakiilada ee Soomaaliland waxa uu horkeenay miisaaniyadda sanadeedka sanadka 2018 oo ay hore u soo ansixiyeen xubnaha golaha wasiirada ee Soomaaliland. Haddaba waxa kulankan ee furay isla markaana ku wargeliyay mudanayaasha aqalka golaha wakiilada ee Soomaaliland gudoomiyaha golahaasi mudane Baashi Maxamed Farax asagoo wasiirkan goobtan ku soo dhaweeyay. Asaguna geestiisa goobtaas ka hadlay wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Yuusuf Maxamed Cabdi asagoo si qoto dheer ugu nuxnuxsaday hay'adaha laamaha dawladda ee kala duwan ee miisaaniyadani u sameyn doonto mushaar kordhinta asagoo carabka ku adkeeyay in xoog ay saari doonto dhanka waxbarashada iyo macallimiinta iyo sidoo kale qaar ka mid ah laamaha kale ee dawladda waxa dakhligu hoos u dhac ku dhacay 300 bilyan 427 milyan 700,304,954 shilin oo noqonaysa 100% miisaaniyadii dawladda dhexe ee sanadkii 2017 waxa hoos u dhac oo duruskeedii ku dhacay marka aynu xisaabinay ogaanay xaqiijinay soo taabanay dakhliga dhabta ah ee ka soo xarooday sanadkii 2017 hoos u dhac dhan 100% macnaheedu waxa weeye dakhliga dhabta ah ee ka soo xarooday miisaaniyadda sanadkii 2017 modoroska miisaaniyadda sanadkan wuxuu dheer yahay 100% arintaas oo u baahan in guntiga la xidho xukuumad ahaan la iska kaashado xildhibaanaduna taageeradii looga baahnaa ay nagu caawiyaan isla markaana la bar istaagaan in xildhibaanada sharafta leh kala duwan waxaan jecelahay inaan idinla wadaago sanadkan miisaaniyadeenu waxa u qoondaynay mashaaricda horumarineed ee kala duwan 134.5 inay ku baxaan markii koowaad ee qarankani ee halkaa la gaaro in lagu isticmaalo mashaaricda horumarinta tiraynta leeg annaga biilasha taagan iyo kharashka hawl socodsiinta ee kala duwan u isticmaali doona 165.5 u isticmaali doona mudanaya waxaan jecelahay xildhibaanada sharafta leh kala duwan inaan la wadaago inaan halkan idinku soo gudbiyo kororka iyo mashaaricaha kala duwan ee sanadkan aan fulinayno marka laga reebo mushaarka ciidamada qaranka ee kala duwan iyo macallimiintaba mushaarkii daraad maanta qaar baa loo kabaye kolay macallimiin ku tahay iyo ciidamada meersan been miisaaniyaddan ayaa waxa loo qeybiyey dhammaanba mudanayaasha aqalka golaha wakiilada ee Soomaaliland asagoo gudoomiyuhu ka codsaday in miisaaniyaddan la soo akhriyo isla markaana laga soo doodo si fadhi dambe loogu ballamo Cabdi Samad Ali Ahmed Star TV Hargeysa.